ku dhawaad 2,000 oo arday oo ka qalin jabisay dugsiyada kala duwan ee SYL faraciisa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa maanta munaasabad sagootina lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. munaasabada ay ku qalin jabinayeen in ka badan 1,500 oo arday oo ka qalin jabiya xarumaha kala gedisan ee macadka SYL oo ku leeyahay magaalada Muqdisho ee gobollada dalka ayaa waxaa maanta munaasabada arkeeda sare ee lagu qabtay tiyaatarka qaranka. munaasabada qalin jabinta waxaa ka qayb galay waalidiin, macalimiin, maamulka iskuulka iyo sidoo kale xubno sare oo ka socda jaamacadaha dalka iyo iskuulada ku yaalla magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. munaasabada oo si heer sare loo soo qabanqaabiyay dhammaan ardayda ka qalin jabisay ee ka badan 1,500 arday waxaa wajiyada laga dheehan karay farxad iyo raran ay isugu faraxsan yihiin munaasabadan qiimaha badan ee maanta lagu sagootiyay. agaasimaha dugsiyada SYL ustaad warsame sheekh cabdi abnuur ayaa ugu horreyn munaasabada ka hadlay. SYL waxaa leenahay hore uu sii socda miradalkiini waa la hayaa, waa la arkay, hore uu sii socda yaa la daalin insha allahu tacaala. ka waalid ahaan waxaan leenahay waalidow khayr allah ku siiyo ballantii shalay ahayd ardaygaagii noo keen isagoo umiya alif waxmalaha markaa aan la bilowno then maantoo kalena waan sugaynaa marka insha allahu tacaala. baraka allahu fikum. ardada waxaan leenahay waxaad taagantihiin albaabkii koowaad ee waxbarashada in lagu biro jaamacaddii oo ay noqoto inaad diyaarisaan takhasusaad dalkaanu waa ogtihiin xaaladdiisii waxaa loo baahan yahay takhasusaad kala duwan. qayb ka mid a ardada way ka tagtaa inta badan haku yaacina takhasus keliya si waxaa la sameeyaa insha allahu tacaala takhasus aysan dadku ku badnayn ayaa la bartaa. mas-uuliyiin ka socotay midooda dalada waxbarashada, madowga dugsiyada gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan mahda waxbarashada Soomaalida ayaa hambalyo u diray dhammaan ardayda ka qalin jabisay dugsiyada kala duwan ee SYL. waxbarashadu marxalad ayaa hadda ka tallowday marxaladii kale tacliinta sarane inaad insha allahu tacaala aad u sii gudubtaan adigoo jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo dibadda tay noqotaba qofka meesha uu gelayo aqoonta iyo tacliintu ma kala fiicno takhasus kasta dalkeena iyo dadkeena waa anfacaya. lagu dadaalayo ummadda Soomaaliyeed inay hesho waxbarasho, inay awood u yeelato qof kasta inuu awood u yeesho inuu waxbarto. marka dowladuhu waxay intaa kusoo dadaalayaan waxay ahayd qof kasta oo Soomaaliya oo dhashay oo haddii la kuuro yahay soo koray oo caqli yeeshay inuu helo meel uu wax ka barto iyo awood waxbarasho. qaar ka mid a waalidiinta iyo sidoo kale ardayda ka qalin jabisay qaarkood oo maanta ka hadlay munaasabadda ayaa waxay bulshada la wadaageen farxadda ku saabsan dabaaldegooda maanta. aad aan u mahadcelinaynaa SYL, gaar ahaan Digfeer SYL Digfeer, annagoo og inay meelo badan ku leedahay faracyo aana ka reebin mahadcelinta, aana ka reebin, haddana waxaan dhibkeeda iyo mashquulkeeda ka warqabnaahoo dhex taagannahay. haddaa waalidiinta hadda meesha ku hadlaayanahay midka Digfeer kaasaa marka ishu ku haynaa iyo maamulka SYL maxamed siciid horeeyo waxa uu idinla soo maray waa inaad meel kasta oad waxbarataan ogaataan inaad tihiin ardaydii SYL 16-ka wiil ee u horreeyay dufcantii 18-aad kuwa ugu horreeya ahaa. anahay mid ka mid a ardayda qalinjibiyaasha dufcadii 18-aad ee ka qalin bedelanaysa iskuulka SYL. waxaan ka mid ahay ardaydii ay waddada u fureen dufcadii 1aad sida ay ka dhawaajiyeen. waxay ku soo bilaabeen 16 arday ayagoo ah waxay nala soo gaarsiiyeen ama waxay noo fureen waddada heer 1,500 oo arday ayna iskuulka SYL ka baxday. maanta waxaa sharaf inoo ah oo karaamo inoo ah inaan halkan ku qabsanayna xafladdeena aad ku quruxda badan. sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa oo ugu hambalyeynayaa ardada reer SYL 8 qaybood ee ka tirsan iskuulka SYL. waxaan idin leeyahay aad iyo aad aan umahadsan tihiin. gudoomiyaha muwasasada SYL ustaad maxamed siciid faarax ayaa dhankiisa farxadda la wadaagay ardayda maanta qalin bedelatay. yaa la aajisin, ha la hibsado, walaalahayna ka horreeyey waddaday inii jeexaan oo aad u quruxda badnayd maaragtaay ha la hibsado, ha la gaaro. qof caajisii meel ma tagahayo, hore inaad u socotaa lagaa rabaa, waayo waqti badan baa lagugu dhumiyey,
مقالة بدن بالغو بحشي والده رفاع بدن بكاسو مرين ما ممكن كسو وحبسو مرين رفاع بدن بكاسو مرين هذه كلام مرأيات كم مرة دالسان بالين كررها إذا كم مرة دالسان بالين كررها gabagabada gaba munaasabada waxaa jira kala duwan lagu duusiyay dhamaan macallimiinta dugsiga SYL qofka koowaad aan u wici doono hadiyada uu siin doono agaasimada dugsiga SYL ustaad Warsan soo dhawow waa macallimadeena waa macallin Muno Cabdalla Nuur aad iyo aad aan abaal ugu haynaa ustaad Muno iyo ustaad Qamar SYL aante لا أنتوا إني سأشتغل أنا رجينا يا جبت أس وروح إلى بغانو تطبع بقول كل دافعين مع المرأة مع القمر السوابوها iskuulka SYL oo la hirgeliyay sanadkii 2000 waxa ka qalin jibisay arday kala duwan oo qaar ka dowladaha dalka Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabtay